وتكسيله كارجنا درول بول بكهي كدي بنا واحد كورة صورة المحل العق أن كودرة سكرنا ورا الواحد هاي درين مرسون سعقلي كل ما هذا تصلون يسوق هذاي قرش وضو بهانته هاي محل درة وحو كسر قبل قبلنا ورا العق ما بهني إن أنت بقول قادم يسوي جالس نسميه شركة هي واش كو قصة أو رنتي سامين له وحنا كهلاس السما فلك إن وحنا كهلاس السما فلكو عدو سما فشاد نهدو إن لقو سما فلايو marka waxa dhacday hadii sameeyno bilaabo inaan ilaahay wax siiyo taajirada haa ayadoo gaadho qurux badan magaalada kala soo baxday wadata ayaa markaanay meeshay ku socotayna in gaarin ba meel cidla oo miyiga iyadoo mareysa ayuu gaadhi ka xumaanay haa dibadda gaadhi markuu ka xumaado wadadii bay istaagaysaa gabadhu buu xufun bay ku dhaafay oo istaag waayay inaan ayaa idantiyo arkaya marka uu jawigu een roob uu roobanyay waa waqti qabow waa habeenimo waxa soo dhanbay intii ku soo kaliyeystay dabeeto gaari gabadhuuna xifbay kooda dhaafan inaan baa arkay inankii baa istaagay kadibna idantii buu ku dhina mari kadibna inuu gaari ku xumaday go'ranto idantii uu qaaday markii uu qaaday waxay ka yaabtay sida uu eegay inaan kan dhaqan wanaagiisa iyo akhlaaqdiisa حقيقة ضمن ما يجو وحيتم ما يجو سيجارة وما يجو إنك حسب وحكا سوق على ملع الله هرتي سنبو إجا كد من مجع يسوي دي سي وحكا بلا يرى هذا الشيء وحارتين كنا مكران ساي قف أخلاق لي ودقن لي ودين لي ودي قاب كيس سوتشي شيء سادية بس وعندي دفتف لهم باركت إن أنتي سيدي بكو سوق حينيا مجال دي بكينيا إن أنتي مركم مجال ذا كينو inaan kuwa sameeyo waa inaan gaariga waliba ammaan ku yoo waa waxa weeye waa taksiile gaarigana darwal buu waliba kayay kadibna waxa korosa walaal maxaan lacag aan ku diraa soo korne walaal waxba hay dirin marasoon saaqli kal ma haa inta soo dhani soo qaaday qarash wadu baahan tahay maxaan diraa wuxuu ku soo gabagabeenay walaal lacag ma baahni inaan tii qaadanay soo yaabsa هاي مركب كوكو ده دليل هيبان كوسو قاضي وحلا عشان هالكوسو وضع هاي كحكوا لنا إنه دليل هيبان كوسو قاضي سما فلبا وكوسو سما فلاي قف كأب أرك تو هذا قن أسما فل إن أنت يدو يابان أو إسلة تلو إن إن كم حاد وسيدي وكي يابت دقم ونادي سمر كون هاب كوسو دقم مركب تبان ولعتي كديدي أي تروي وسكتري waxay ku soo hayagtay meherad wax laga cunoo de xalo dhanbay de dhafriisay oo karnasa way meherad oo fariisatay cuntay dalbatay gabadh baartii si tabcaani ma u socoto hadalkiisa ma xasuusatay way kadibna gabadhii bay waraystay oo maxaa ku dhacay ragoodu waa xamilo laakiin kama muuqato kadibna waxay ku tiri de gabadh saasaanayo iska xamila ah oo marka halka ma ka shaqeeyayo kabareeri ama waxaan u yaqaan dalab ayaa ay hudhalka ka kadibna markay cuntadii dhameysay nafistay u dhibeysa lacag intii ay shaah ku cabtay intii ay ku cundoonay wax ku cunaysay laba jeer laabkeeda si kora sa baaqi ii suceli dabas markay la dhaqaaqdo ayay iyaduna gasiinaysay albaabka dambe ka baxaysa gabadhii oo lacagtii baaqiga ahayd kasoo qaaday miiska soo noqotayba imanaysa intii bay waayaysa kadibna warqadii meel martayba iyadoo yaabana isla lacad xogta warqad dayso meesha ka warqad dib akhriisa marka uu ku soo sheekay dhaafay de markay uga warantay inay xamilad tahay sidee tii ay aragtay ay soo qiirana saay soo raasa tarum ha hadalkii marka xasuusatade hadalkii ha ayay wax badan isku geeyeenisa kadibna aad ugu markay waana kula gasbaysis miiska markay timaado warqad dayso warqad dib akhriisa waxa waraan sa intan baaqiga lacagta adiga iska leh warqadii bay haddana rogaysaa waxaan saab bushqada lacagta xagga hoose taalana miiska hoostiisa taalana ka qaado adiga iska leh ilmahaaga yar iyo hawlihiisa iyo mushaada ku qabso de gabadhii xamilada hayday soo dhibaataysantay adreemi kartid ayaa marna de fasax qaan si mana shaqeynaysa waqti uu kalifay ayaa u tagaysa ninkii u dhar kala hayso oo fasax baan u baahanay tabeeto uu fasaxayo odigeedii bay u tagaysa waxa waran saxaaj ilaahay bayna soo furta maxaa dhacay in de lacagtii ilmaha yaran ku mulayn qarash kaloo dheeraada de lacaga dhan ayaa dar ilaahay nagu soo gasho sheekadii uga waramasaayo kadibna ninkan loo waramaya
وننكي إن أنت سما فلك وسوسمي ما شاء الله سودو هذا لجانكا شركة تلسوم محمل وحي كود دياريسي أديق إنترنت كأي فايبر أوبتيكا كاسو حواريه سوكالا قوالا هين وغوشي وإيشا بليك تيدا انتو سوق لنايو هذا البقم هاقر لإيكو استعمال سوشيال ميديا كنا داو ورركا عيارها إيو أونلين جيميسكا هادبا محمل سوق الشقوريكا حفيزكا إيو قوبتا هذا الشقو فضلا نقل السوحيدي نمبركا قابن 121